السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان وحن توش كوي رايف تيمين دونا رك الله دريسكا إجابتها أما هؤلاء كبا جوجل حارانا كسامية خاصة قبل دبكرة إذا استدعى كتبية مرك الله الله يدو مركا دو مركو عقل بين ليه قرات بين ليه قرشي ليه ninka ku soo socday doonaya inuu aayar uga muraadsado way iska fahmayaan laakiin mararka qaar waxa jira triggers aad u waaweyn oo ragga qaar isticmaalaan oo markasta u baahan in haweenka loo iftiimiyo arinta kooban horana inaynu ugu taabanay qodobkaasan filayaa waa financial support waa taageero dhaqaale oo ninku u haweenayda ku soo jiido isaga oo markaasan aan guursan hadda haduu doono guur baa u balan qaade hadii ninku u arinta haweenayda uu hagar baxo oo uu gacantiisa u furnaato lacagtu waxa la yiraahdaa waa nooc kamida sixirka lacagtu waa nooc kamida sixirka markaas haweenayda way u fududahay si kastoo u aqli badan tahay si kastay u garaad badan tahay si kastay u garasho badan tahay si kastay ay isku dhowris badan tahay si kastay isku ilaalin badan tahay si kastay ay haweenaydaasi xumaan uga fog tahay hadii ninkaasi jeebkiisa iyo gacantiisa ay furnaato haweenaydaasi waa triga ugu weyn ama waa khiyaamada ugu weyn ee uu ku sameyn karo inuu kula wareego waliba marka uu leeyahay ujeedo ah gaabsi oo doonaya uu deynu ka muraadsado arintan labaad ee iyaguna ragu ay sameeyaan ayaa waxay tahay in haweenaydan ay ku abuuraan jacayl jacaylkaasi siyaabo badan baa loo abuuri karaa siyaabo badan ayaa loo abuuri karaa saddex qodoba ugu waaweyn oo jacaylka lagu abuuraa marka koobaan ninku inuu haweenaydan u muujiyo daacadnimo oo uu weliba daacadnimada ku saleeyo inuu doonayo iyada inuu sidaa ku guursado waa arrin haweenaydu ninka ay iskugu soo taagi karto arrinta kale waxaa iyaduna jirta haweenayda ninku inuu ku abuuro in markaas dareenkeeda iyo rabitaankeeda uu ka ganacsado oo tusaale ahaan oo kale ama ay jeceshahay uu ugu roonaado oo uu ku soo jiito arrinta saddexaad ayaa waxay tahay ninku markuu doonayo haweenayda inuu jacayl ku abuuro in uu isaga ku dhiiso naf ahaan uu aad isku dhiso oo muuqaalkiisa uu qurxiyo si markaas muuqaal ahaan lagu jeclaado ama jir ahaan lagu jeclaado oo isaga naftiisa uu salaf investment sameeyo oo naftiisa wax badan ka bedelo isagoo markaa qastigiisa ujeedkiisa ay tahay ujeedadiisu inuu haweenayda soo gacan gashado oo markaa tusaale ahaan oo kale haweenaydii waxay doonaysaa nin dhisan oo jiimara jiimkii buu tagayaa uu soo dhisayaa way fudud tahay in markaa uu shabaka ku soo rito qaabab noocaasa inay u isticmaalo haweenaydii ujeedka uu socdaana ay tahay uun gaabsi qodobkan ugu dambeeya hibas baa la yidhaahdaa waa ninkan oo markuu haweenayda jaanis ku helo ay 99% ay yartahay haweenaydaasi inay ka badbaado arrintan rag badani waxay aaminsan yihiin inay wax taalaan tidha ay tahay ama inay tahay wax iskiilah oo ay farteen ay barteen oo xirfad ay barteen ama waxay aaminsan yihiin ragga qaar arrintani inay tahay power natural oo ilaahay ninka siiyey laakiin waa arrin khiyaanaysan oo ninku haweenaydan uu markaas kaga faa'iidaysanayo arrintani laba dhinacba way noqon karta haweenaydu inuu marka ninka uu yimaado ninka doonaya inuu soo weeraro iyadii ay sheexdo oo ay emotionkeedii isbedelo oo sidaa marka uu ku daataabtay ee gacantiisa uu kula galo haweenaydii markaas sidaa isku bedesho dareenkeedii uu qaabka uga faa'iidaysto waxa kale oo mararka qaar dhacda haweenayda lafteedu inay baqataba oo ninkii marka uu meel cidlaa ugu yimaado ay baqato
oo awoodiisi raganimada iyo waxyaabihiisa ay ka baqato xilliyada kale waxa soo kordhay haweeneydii marka uu dareenkeeda kiciyo inuu xataa xubinkiisa taranka u tuso ama xubinkiisa taranka haweeneyda uu taabsiyo qaabka uga faa'iideysto waxa kale oo yaduna jirtay in hadii uu ninkaasi haweeneyda chaanis u helay uu ku badiyo baashaalka taabashada dhunkashada ilaa heer ay gaadho in haweeneydii dareenkeedii kacay oo ninkiina isku dhiibto oo hawshii la gudagala iyadiiba ay ka timaaday aanu ka joojin gacantii sida uu wada wada marka dambe finally inay haweeneydii is dhiibto ay gaadho haddaba qodobada aynu tilmaamnay dhammaantood waa qodobo dhaca oo haweenkana ku sababa in laga faa'iideysto oo jirkeeda laga faa'iideysto oo naagnimadeeda laga faa'iideysto ka digdoonow kana taxadar intaas ayaa ku soo urunaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh